kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan nasiib wanaag waxaa noogu martaya guddoomiyaha Komishanka Qaranka ee Soomaaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa bal waxaad nooga warantaa guud ahaan taariikh nololeedkaaga oo kooban. Markaan ka bilaabo noloshaydii iyo waayahaygii iyo halkii maanta taagan tahay, waxaan ahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, inay Iimaan Warsame Doctor Iimaan Warsame inankiisii baan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Iskuulkaygi waxaan ka bilaabay Sheekh Bashiir Primary School. Doorashadii 68-kii aabahay Ilaahay u naxariistay wuxuu ahaa xubnihii laga doortay Hargeysa ee u wareegay Xamar. Xamar baan u wareegnay iskuulkaygii primarygii, waxaan ku dhammaystay Dhagaxtuur Primary School. Dugsigii dhexena waxaan ku dhammaystay 21 October. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay Banaadir Secondary School. Jaamacaddiina Gaxiir baan kaga galay. Markaan jaamacadda ka soo baxay, waxaan ku biiray baaxadda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, halkaasoo aan noqday engineer counterpart u ah qolo gaala oo markaa la shaqeyn jirtay Department of Highways ama waaxda jidadka ama agaasinka jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya hore. Shaqooyin dhowr ayaan ka soo qabtay oo ay ka mid ahayd Galweyn Jilib, jidka la yidhaahdo, jidad badan oo weyn. Ka soo guur waakii dagaaladu dhaceen, waxaan maxayday u baxay dibadda. Waxbarashaan ugu baxay post graduate Yugoslavia, dalkii la isku oran jiray. Markaan kii soo dhamaysana dagaaladii baa dhacay. Waxaan markaa soo maray dalal badan oo Yurub ah oo aan ka sii watay aqoontaydana waxaan ku dameeyey dalka Ingiriiska, kaasoo aan master degree ka sameeyey ah jidadka iyaduna oo professionkaygii jidadkumaan sii watay. Kan Yugoslavia u tegayna kaasuu ahaa. Markii dambena waxaan ka shaqeynayay waax ka mid a waaxaha jidadka magaalada caasimada ee London, qeybta la yidhaaha Hillingdon Council-ka aan u shaqeynayay. Principal engineer-ka ahaa xagga jidadka ah ama control parking schemes-ka ayaan ka shaqeynayay, oo sida loo habeeyo jidadka magaalooyinka waaweyn, waa qeybta u dhow Heathrow ka kooban yahay. Dee noloshaydii maanta guddoomiyahay waxaa tahay Komishanka Qaranka ee Soomaaliland, mas-uuliyad aad iyo aad weyn baa ku matalan garbahaaga saaran. Magaalada guddoomiye bal waxaad nooga warantaa howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ilaa hadda halkay marayaan. Dee howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka waynu la soconaa. Waa hay-adda u xil saaran inay waddankan ka hirgeliso doorashooyin ama diiwaan geliyo. Diiwaangelintaasoo imakataan u hirgelinay ahayd mid casri ah oo run ahaantii ku cusub adduunka. Waynu ku guuleysanay. Waxay ahayd riski aanu qaadanay komishonarada iyadan cusubla markaa la doortay. Waxay ahaydna tijaabo ku cusub oo ah biometric systemkan la yidhaahdo, oo weliba ah in bu'da isha laga sawiro qofka doonaya inuu isdiiwaan geliyo, isu diiwaan geliyo inuu doorashada xaqa u leeyahay dastuuriga ka qaato. Tii waxaanu kaga soo gudubnay 2015-kii inaanu samayno field tests ama tijaabooyin, maadaama ay ahayd arrin ku cusub adduunka in lagu galo election, in isha bu'deeda la sawiro oo identity-ga ay yeelato qofka doonaya inuu doorashada ka qayb galo oo kaarkii doorashada qaato. Waxaan u bareenay riskiga, waxaanan ku guuleysanay. Waayo haddaanad had iyo goor aanad tijaabooyin samayn oo aanad nolosha adeegkeeda u bareynin, ma guuleysatid oo guul ma gaadhid. Waynu ku guuleysanay. Waxaanu diiwaan gelinay dad ku dhow 1 million oo qof oo ah kuwa da'doodu ka badan tahay 16 jir ama gaadhay 16 jir marka ay codayntu dhacayso. Sidaa daraaddeed waynu diiwaan gelinay dadkeenii, ilaa tuulooyinkii baynu diiwaan gelinay. Waxa kale oo la xuso oo mudan oo run ahaantii lagu faani karaa oo qaranka Soomaaliland uu ku faani karaa,
وحويان إنا نتشابين إيدنا أودين أولا نهاية تكنولوجيا عصب إسكارسينت كاس إسكارسين توك نوغي يامي أما نو سور تقليي إن آنو جيد كهوستيسا سرونا برتا أو قلب كي لغود ديوان قلني إش بوده دا سوري سي لغ قف كي لو ديبو مرك لو ديبانا أوتوماتيكالي سيرفر كنو يالا هرقيسا وكو صودا أو إسلام مركا حالكا أو كو رجسر كرايو أما كو ديوان قليو ننكي دوني أما قبلي دوني سي وهاقاش تيان حالكا عن يرقى شادو يان بروبلمسكو يان إنكستو هذه تشرو حلقة هذه تشري إن ديوان قليدني هرية مثلاً دورشوا إنك هرة مشاكل كوجو بدن وحوها إن حاجة إن لقى هذا يمرك عم بسير فرك لقى هذا عم بس تكنولوجيا إن أنا إن تجابوا إن بدن يضل الله سير مرك قاركود مرك فيل كلا قلاع حوش حول قلك يجي مادو إن ماشي اللي باتون كي من ترين عرمها إن بيومتري جينني يوم مثلاً قلب كينا عصب السدابة وحول قشين si aan u dhicin marka ay timaado arintu waxaan uga hawlgalnay daraasadihii hore loo sameeyay iyo tijaabooyinkii hore ee sameeyeen ku dhacnay marka la soo qaado diwaan gelintii 2008 iyo 2009 ee inoo meherkelin waad ogeydeen wixii dhacay waxaad ogeydeen oo kale diwaan gelin la'aan lagu galabaalay markii tii hore inaga fail garowday ama aan ku khasaarnay diwaan gelin la'aantina doorashadii golaha deegaanka 2012kii baynu ku kalnay tiina waad ogeydeen inaynu qarka u fuulnay inaynu isku dhacno oo deey chaanta furan inuu qof kasta iska galo oo 10 goor galo ama 15 goor galo waxay noqotay markaa warsideenu xal ugu helnaa inaynu helno diwaan gelin xora halaala oo ah hal qof in firtiisa ku odayn karo tii baynu hawl galnay كوميشن حاضر كي وقت كن شوا وحكو قوليستي إنه تي كانوا وحكو قوليستي إنه سمعات وسوي شيء ذو قرن كسومان لان أو ما أنت لا إنه قم تشرتو إلا إذا هذا تجربة داسي سومان لان سمع إيش أو دل يرى وأنا كو قوليستي وأنا لو قوس لي مر كان تجربة كسومان لان مر كان دبلا أو بحنو كين يو كلام تغني سوا أفريقيا كلام أنو كوميشن هذا قير قارتين ولو قوس لي واحد سيدي وهر جريد دونه way waanayeen wadan yar oo aan la itiraafin oo sidan oo sidan oo dhaqaale lahayn waxay noqotay maanta jaamacadda ugu waaweyn ee George Washington University oo kale jaamacadda la yiraahdo Notre Dame damo oo ku taalla iyaduna USA ee qoladan la yiraahdo ID for Africa oo qaabilsan ba in ID-yada iyo waxyaabaha lagu galo doorashooyinka iyo ID cards-ka iyo waxay dhalashooyinka soo saara oo adduunka oo dhan laga yaqaano sanadkii oo mar shirar samaysta waanu ka qayb galnay labada shir ee ugu dambeeyay laba commissioneroon commissionka ka mid ah ka qayb galay waa laynagu majeertay waa laynagu amaanay waxaana la qaadan kari laayay warsideeba tuuladii ugu shisheysay dalka yare intaa leegay inuu internet ku soo xiro serverkiisii tuulada shaxda la yiraahdo ee qardho dusheeda ee xadkeena ayaanu dhignay oo ka soo leenay oo sekantiis ay ku imanayeen in qofka sawirkiisi oo ah sawira iyo isha buudeed iyo sawiran server gaargeysa noo yaala oo ku soo dhacay in waxaaga in gudoomiye waxa aan aqbateen in kaar bixintii labada gobol ee Awdal iyo Saaxiib Dhawaan in bisha 8deedana waxa loo diyaariyay matalan Kimarood Jeex iyo Tobler in marka hadaba waxa jirtaa in matalan labadii gobol ee Awdal iyo markay soconayeen Saaxiib in cabashooyin badan ay ka jirto dhinaca kala rarka goobaha marka ka hor maxaa ka faa'iideen haddii ku weydiiyo oo matalan dhibaatooyinka sidii looga hortagi lahaa kan soo socday matalan dhawaan la geli doonana maxaa iyadoo ugu tala gashay horta wax weeye kan su'aal ka weydiiyo waa aad iyo aad baad u mahadsantahay waa su'aal wanaagsan runtii markaynu eegno wax kasto la qabtaa caqabada ka horimaraya wax kasto la qabtana waxaa laga bartaa haydeele druus bala gabarta markaanu sameeyneenay qalabkaanu soo iibsanay ee kidad bala ilaada waa qalab dhan oo isku dhan oo ishi le oo computerki le oo sawirki le markaanu qalabkaas soo iibineenay qalab qaali waxa aad qaali oo maadaama uu yahay qalab cusub oo marka la abuurayo shirkad baan sameeyay ajnabi shirkada soo tartamay shirkad baan ku guuleysanay Denmark qalabkii weynaa oo hindiseen
software kana waxa ku guuleystay shaqo qolo Irish ah markay inta la isku soo xiray tababarkii aanu shaqaalahayaga seenay waxay noqotay qalabkaasi inuu noqday qalab aan magaalooyinka waaweyn aan ugu filnaaneyn 3600 kit baanu keenay waxa noqotay markaa in 6 magaalo waaweyn aanu isu rarnay goobahoodii oo labadii goobada ama saddexdii goobada isu dhow isu rarno waxay gelin baan sameeyay diwaan gelintii waa lagu galay dadka waanu dooransiinay ma goobtana doonaysa ma goobta B ba doonaysa ma goobta C ba doonaysa markaanu hadda kaararkii qaybinaynay waxaan halkaa waliba kugu yara dhaxdarayaa in markii ugu horeysay ee kaar cod bixineed lahaanshihiisa inaku yeelano seenu ku yeelanay awal dabada lagu soo daabici jiray shirkadaha ajnabiga ayaa daabici jiray sirteena iyo tiradeena iyaga helin jiray maanta ma hayaan inaga haysana in house baan ku daabacnay komishinka oo dhexdiisa ayaanu ku daabacnay mutacalimiinta dhalinyarada ah ee jaamacadaha ku jirta ayaana shaqadaa qabtay oo ugu mahadnaqaynaa iyaga daabacay iyaga qaybinayay iyaga goobihii jooga marka dad isku filan baynu xaqii aqoonta iyo xaqii waxqabadka iyo kartidaba nahay kaararkii aynu ku samaysanay inagu halkan gobol kasta waxaanu geynay 126 goobood weeyaan gobolka awdaro kale degmada Buurmo oo caasimadda Mooyane inta kale goobahoodi caadiga ah weeyaan tan waxa dhacay maalinta ugu horeysa hadii iyo goor ama labada maalmood ee ugu horeeya confusion baahdi iyo goor jira oo dadku ma fahmaan ama ma dhageystaan ama dhegta uma raariciyaan inay dhageystaan waxyaabaha aan leenahay ama wacyigelinta aan bixinayno baabuur baa wareegta oo degmada dhexdeeda ku wareegaysa stikeraan ku dhajinaa run ahaantii sida ugu qurux badan baan anagu ku sameynay hadda waxaan dhignay in ma la ilaa queue controller oo qofku markuu is soo taago isagoo waraaqdiisi shahaadadiisi sita waranaya eeg ha laga bilaabo ma ilaa ya waxa tagaysaa maxayd goob ee goobti kale aan waxaan sidaa u sameynaynaa inaan goobihii dub u barno dadka ay markii hore aanu ka keenay si maalinta doorashadu maalin kaliya tahay imaka waxay 7 maalmood maalin kaliya tahay oo qofku u barto goobtu ka codayn doono inaan qof kasta markaa goobtiisa ku qorno imakana labada gobol ee soo socda tii uu baan leenahay waxaanu hataa sameynay qolooyin telefoono diraya waayo qof kasta telefoon buu haystaa oo Faisal oo kale u diraya oo oranaya Faisal waxaad iska diiwaan gelisay guriga shaqaalaha waxa tiri waxaan ka codaynayaa maalinta codaynta Sheikh Bashir waayo guriga shaqaalaha iyo Sheikh Bashir iyo customka waxaan isugu keenay guriga shaqaalaha marka qofka ku shaqaalaha kula soo hadli doona oo qoro dara guriga shaqaalaha diiwaan gelintii ka gashay laakiin waxa doonaysay oo isku qortay in wadi loodo waxay 2016 ka baxay diiwaan gelinta sanadkii dheerad laga soo wareeyay waxa isku diiwaan gelisay waraaqdaada kugu taala before intaanu diiwaan gelinta bilaabin baanu ayay dadka qordhac si sameeyeen si wacyigelin loo sameeyo qofkii oo aanu goobta si loo wacyigelintii way jirtaa guud laakiin haddana waxaan ugu darnay inaanu staff u sameeyno shaqaale u sameeyno u kaara oo telefoonadaas u diraa Faisal waxaad ka qaadanaysaa kaarkii guriga shaqaalaha Faisal waxaad ka qaadanaysaa kaarkii Sheikh Bashir Sheikh Bashir waxa ka toosi tagaysa magacaagi baa yaala liiskaaga baa halkaa ku qoran kaarkaagi iyo waraaqdi baa la isu eegaya waa Faisal maalintii istiwaan galiyay laba liis baana meesha yaala liis la yiraahdo liiska dhabta ah ee sharciga ah ee sifo sharciya ku yaala iyo liiska aan dhabta ahayn ee sifo sharciya qofkaas uu ku yimi oo maxay kale yihiin liis waxa weeyaan qofka hal mar istiwaan galiyay liiskan kale berber yaala inamada shaqaalaha hor yaala waa liiska qofka laba goor istiwaan galiyay waanu ka wacyi gelinay waanu maxaa ka qaadaysaan talaabooyin waxa weeyaan qofka laba goor iyo wax ka badan istiwaan galiyay maanu u soo saarin kaad waa kaalaan doorkan haa marka doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah biidmillaahi kariim 13 November qofkaasu xaq uma laha inuu ka qayb qaato waayo wuxuu isku dayay inuu systemkeena khiyaamo wuxuu isku dayay inuu corruption sameeyo wuxuu isku dayay xaqi uu lahaa inuu isagoo hal qof ah oo
مشرح ودوني وقعديه سيادة رادي هو جناح جناح شبه الكعوب اللي جناح من الكعوب اللي جناي دور الشدة دبى ودبى نفريدونا وزير فرق وزير فرينو لدونا مركا ولو قريه لكن هذا ما دام هو خيام اللي يبي وخيام قرن وانا نكشف شنو مركا كار كيس ما يلا قفت قفت كار كيس وحنوس وداب عنو كلياته قف كيس في الشرعية سكون ديوان قريه هالمر وهكذا إن ديوان قرنتي يد دورشون كي هراء إن وحين نجا عون شري إن بيش عالم لكن ما أنت حكومة دي سومن لامبا إن نجا عون استا مركا إن سيدباد إن تاسي إن محاسة بباد سلا إن ده سببه هو دور بينو كان كران وحوي يان إن رونانتي أنا كده ما دام إنه هي يد يو قابل سنة يد دورش هذا يد ديوان قرنتي يسيستم كان aan ku dhaqmayna la isku dooranaya lagu xulanayo qofkii hagi lahaa 5 sano oo soo socda wadanka ama lagu aamini lahaa waxaanu leenahay aynu ka korno een systemka oranaya hal marku 5 sano dhamaysto madaxweynihii la soo doortay oranaya waxba iimada yaraama lacagti baa iga maqan ama maxayday abaar baa dhacday ama excuses aan macquul ahayn lala imanayo ka in laga koro weeyaan ko waxaanu ku dhirinaa oo hata aanu la soo hadal qaadnay dawladda jirta iyo saddexda xisbi qaran gudoomiyashooda soo socda wabal waxa isku dayaan inuu lahaanshaa inuu waxan yeelano lahaanshaa inuu yeelanayna muxuu noqonaya inaku wixii leenaga caawinaya waa halkeeda laakiin inaka inayna timaado inaku isku tashano seenu isku tashanayna budgetka dawliga ee la sameeyo commissionka qaranka ee loogu talagalay 1% budgetka guud sanadkii hadii 300 milyan hadda ahayd waa 3 milyan 3 milyan marka 5 sano oo la ilaa waa 15 milyan ka badan halka loo dhigo account loo sameeyo halka loo ugu biirto marka iman mayso inuu madaxweynaha ama dawladdi marka joogtay ay ka dhigato marmarsiyo wallahi lacag lama hayo amma waxa saaday wixii waa loo haya systemku waa loo haya commissionku waa u dhiseeyay systemkii commissionku marka wixiinu wax noqonayaan in waqtiga loogu tala galay doorasho kasta dhacdo sida daraadeed sababaha soo dhan ee baarlamaankii muddadiisa dheeraatay ayaa waxay u arkeen qoloyigii donoriska ahaa ama deeq bixiyaasha ahaa ilaaba deeqta bixiye ay naga caawin jiray doorashooyinku inaanaynu fuuliskii ama ahdigii ama agreementskii aynu wada galnay iyadii inaku ama dawladeen iyo dadka maxaydaya janabiga donors kale ama international community inaanaynu ka bixino aynu had iyo goor aynu excuses ama sababta way sidee ee gudoomiye sidee warkeen matalan qoloyinka kum matalan inaga caawiya deeq bixiyasha ilaa deeq bixiye laakiin sidee warkeen ma filayeen matalan istabkan in xukuumadu qaaday maxaa respondahay imika markii arrimihii sidee u arkeen run ahaantii ma filayeen guul wey bay noqon may filayn waxay islaayeen halkaas Somaliland kaga taga oo ku baabiya xamar ha la caawiyo doorashada xamareed aragtay oo maqsinka yar inta la isugu yimaado 2000 qof lagu ururinayo hal maalin la codeynayo ilaa ka teenu waa geed hoosi way ku yartay Afrika ama dowladaha saddexaad doorasho noocaa u dhacda in qof kasta geedka loogu tago oo la is diiwaan geliyo oo doorashadii ku rido isagoo madaxna la qabanayn qoortana la qabanayn may filayn waxaan halka maxayday aad ugu mahadnaqayaa dowladda uu hoggaaminayo madaxweynuhu dhiirranaanta ku dhiiradeen markay arkeen xaaladdu halkii taagantay inagoo waxa soo tacaba soo sameynay inagoo diiwaangelin soo sameynay iyadoo kharashyo badan inagaga baxeen in dawladdi ama madaxweynuhu uu go'aansado ilaado anaka iska bixinayna dawladdu markaa waxay bixisay kaar qaybintii lacagteedii tii doorashada 4 milyan baa 2 milyan way bixisay 2 milyan ay kala soo socdaan waxay bixinaysaa in weeka ugu horeeya August markaa waxay li inaka isku tashanay hataa waxay geeyaan siisay in qoloyinkii dhabarkay noo sii jeediyay iska dhaqaaqay ay dib u soo noqdaan oo ilaahadaan wax weyn baad qabsatay ay runaanti ku qanaana inaynu arrintan serious ka nahay waxa ku cadeynaysa safiirkii Mareykanka galabteedan la fadhiyay oo ka yimid
oo Mareykanku markii hore ku muujinay maanta isagii doonayo inuu wax ka seenaga caawiyo oo doorashada ku qasaysan waxaanu sheegnay in doorashadan aanu ku leenay dhaqaalaha iyo waxa ay igina isku tashanay aanu leenay soo dhawow election garow soo socda waa ku furantay marka waxa dareemaysa biseelkeenu gaarnay siyaasadeed ama maxayday horumar biseelkeenu gaarnay inuu awoodeenii aanu anaga iska bixinayna dal afrikaano iska kiiniyada inoo dhow iska ma bixiyaan wala kaba in waxaag aan gudoomiye aan xulkiinii hore ma talo xubnaha commissionka markii la idin soo xulanay qaarkiin waxa ka timaada xisbiyada qaranka ka timaadeen in kulan guurtiga kuwa kala dhinaca xukuumadda marka demanta go'aanada marka had iyo jeer aad qaadanaysaan waxa tiin in saameyn mid ku yarata mitala aad oo kale ka yimi kulmiye hebelo ee gudoomiye oo kale oo ka yimi oo cid yaani mid ku qaadata wax weeyaan horta commissionku wuxuu ka soo dhaxbaxay uun dadka innaka waxaanu soo dhaxbaxay sharciga u yaalay aynu dhiganayna waxa weeyaan saddex xubnood oo kamid ah inay dawladdu magacaawdo laba xubnoodna guurti ku magacaabaan laba xubnoodna ay magacaabaan labada xisbi mucaarid oo min xubin magacaabaan magacaabida dee waxa la hay'adihii dawliga ugu sareeyay oo dee heer qaran ka fikiraya waxaanay doortaan had iyo goor qofkii isleeyihiin uu ka bixi karaa shaqada culus ee loo yimaayo qofkii isleeyihiin cadaalad baa in lagu eegaya qofkii isleeyihiin iimaan iyo islaamnimo iyo waxa ka muuqata inuu noqonayo qof ka soo bixi kara hawsha culus ee loo yimaayo marka sidaan loo magacaabo waxa la mariyaa waliba baarlamaanka waa inuu baarlamaanku isaguna cod u qaadaa haddii uu baarlamaanku ku qanci waayo marka loo gudbiyo CV-yadooda iyo shaqooyinka soo qabteen iyo khibradooda hadduu ku qanci waayo wuu diidaa hadduu ku qancana wuu marka process dheer bay martaa marka kaasu ka soo dhammaatana madaxweynaha qaranka hortiisa ayay kitaabka Ilaahay ku saaraan gacanta waxay noqotaa marka inay dhaartaan iyagoo u dhaaranaya ummadan iyo xisbiyada saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda jirta marka ay dhexu noqonayaan cadaaladu noqonayaan u sinaanaysana Ilaahay hortiina ay la tegi doonaan cadaaladda marka iyagu isii yimaadaan dhexdooda iska doortaan waxay isku doortaan haddana sidii ay isu maamul lahaayeen dhexdooda haddana iska sii dhaarsadaan marka ma filayo qof iimaan leh oo islaami inuu dee ka baxayo inta process uu soo maray ilaa dhaar ay gaarayso taasi waxay na geeyaansiisaa inaanay maalintaanu noqono commissioners inaanu ka baxnay xisbigan ka soo jeeday iyo guurtigan ka soo jeeday guurtigan soo magacaabay aniga Sayid Cali Muuse guurtigii soo magacaawday de way soo magacaabeen way mahadsanayeen laakiin de u hiilin maayo kana hiilin maayo dhexbaan waxay ka xisbiga mucaaradka soo magacaabay waa saas leh markaanu isu nimaadnay aanu go'aanada gaareyno waxaan u gaarnaa si Ilaahay nagu og yahay marnaba intii go'aanon soo gaarinay cuslaa mar kaliya too commissionka maanta ay iska hor yimaadeen ama isku khilaafay ma jirin waayo saxaafadda maqli lahayd bulshada maqli lahayd weyn ognay oral societies baynay waana la maqli lahaa xanta kaliya tan haysana waxay guriba isku xiraano halkaas ku koobayeen waxa weeyaan marna may dhicin arrinna soo dhexmartay oo aan ku kala qaybsanay annagu fikir qabna halkan ka nimiya markasta doodaydu waxay ku xirantay maxay noo wanaagsan maxaa qaranka uu wanaagsan maxaa saddexda xisbi inagu aqbalayaan maxaa bulshada inagu aqbalaysa maxaa go'aanayn saarnaa in waxa gudoomiye waqtigii idinku wacad wacayinteen oo cadaysan in madaxweynuhuna dikritaay ku soo saaray in ma isleeda haddana kugu celiye xilligeedii bay qabsoomaysa doorashada horta marka soo shaqo qabaneyno waxaad ogtihiin saddexda xisbi qaran ee waa stakeholders kaga annaka nala shaqeeya saddexda xisbi qaran waxay leeyihiin qolal ay ilaada gudi farsamo oo min laba xubnooda gudiga farsamo hadiyaha min nala shaqeeya xafiis bay meesha ku leeyihiin komishanka dhexdiisa waanu la tashanaa waanu wargelinaa way ogyihiin waxaanu qabanayno dhan maanta ugu dambeysay waanu wada fadhinay anagoo u diyaar garoobaynaa
وحيجنا اللي قدونيو أنا كنا وحنا اللي قدونيو دي وانقرين تصوص عتلا وذا قبل المرود الشيح يو قبل عمسة تقدير مركا مركستا وينوكو قنعان وين الاشقيان وين ورقلنا وانا المحايدة سدح لاحز بقرنا هذا إيو قور إيغا بريورتي غالي إنان ورقلنو تاسووح نقيان سيسي إلا ما لنكا ما انتا إني سدح لاحز بنسيين دمان الدودي وما انتا حزب المحايدة نوران كرا هبل بيوچان جيران إيه هبل بيوچان جيران إيجرين وامد إلا هبل لغو ما هنقو وامد شرف واقران قوردان يحزب يلغران إن وحقاق إن كل كفتما إن فلا حنتي ما بوقال ليه مثلاً عرقتيه ذا برشدو إن وحي قاركود أي لحظان إن حمناهاني إن مركا الله يقو إن قوان أدق مالهو إن لقمي يابا إني إن حلقة إن لقا ساران إن قوان كود وحي لو دادسكا ونكسنو سو بارو دادي تلوالي هو لكسنو وكابل سيدة دو عرقتابل إن رونا حنتي ده وحن محاي ده كوشة جاي أما إن كوبلاو ناي إن سوريسي جينن إن أنا قادر ناي أرين آدي شابة آدي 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 وهذا غور كدير ناي وده عيسى إن أنا فيل كراو نبا أو آه مركي وجوه ريسة يو ليرة هذا بايومتريك سيستم عصرية أيه لغو جلية دارشة كو أو آه توجدوا إمسوما سكانو كيماني makula tahay faysalo nimanka iyo gabadha kaltuuna weyn ugu jirtaaye in kasoo odayga todobaad inaano todobaad oday halka fadhiya makula tahay diirnaanti ku diireen in system cusub wadankeenood garanayso oo yar oo aan hata khibrad technology oo saa u weyn lahayn nimanka ku diireen inay go'aankooda jilisanaayo inaana ku dhac lahayn makula tahay waa qabamaya nimanka ku dhireeday inaan ilaahdo telesomiyo somtalay geedka yara ugu hoos ugu dambeeya ee dig antenka waxaan ku soo laalinaya serverka oo 2000 km ama 1500 km jira ma dhicna adduunka way ku yartay dowladaha waliba afrikaanka ma dhici karto marka waxaan ku dhireenay inaan abuurno system cusub oo lagu kalsoonaan karo waxaan ku dhireenay waxaan ku guuleysanay saddexdii xisbi qaran inaan soo hayno waxaan ku guuleysanay inaan sir iyo hadal naga baxa oo ku tiri ku teeno suuqa la wareejiyo waxaan jawaab ogtoo shicibkeenu hadii kor waxa jecel yihiin inay wuxuun criticize kareeyaan waxa jecel yihiin inaan shaqo aanay ogeyn sida uu socoto ka hadlan oo ilaahdan oo nimankaas waxba qaban maayaan mana oga qofku waa inuu noo yimaada qofka doonaya inuu macluumaad helo bal habkan uu shaqeynayno ama aanu shaqeyno ama xafiiskaas uu qaranka ugu shaqeeyo waa xafiis culus waa xafiis shaqo badan haya waa xafiis maalin iyo habeen laga shaqeeyo marka ma qabo dadka management ka noocaas ka keenay inay ku dhirin kari waayaan inay go'aanka gaaraan xisbiga ugu guuleysan doona insha Allah biidnillaahi kariim ee waxa aad gudoomiyeen muddo ay ma ka shaqeynaysaa sida aad hawlaha aad uga soo sheegtay in kulli aan meesha shaqtaan oo meel san satifa shaqaduna marka aqabadihii kuugu daraaya adiga iyo midtan gudidinan idin ka horima dad muddadaasi maxaad ka xasuusataa sidee soo uga talaabteen aqabadahaas aqabadii ugu darnaa waxa naga mid aha waxa kamid aha markii aanu waxan abuureyneen oo keenineey de ruwaayad riyahay dadko dhan bay riyay ku ahay xisbiyada ku ahay markii aanu qalabkii soo dejineyna riyo kale noqotay markan qalabkii ku tababarnay shaqaaleena ka daran aqabaduhu way istaba socdeen waxay noogu darnayd se markan tijaabadii ugu horeeyay aanu gobolkeena ku sameynaa ee qorituur sameynay ee gobolka Togdheer u soo baxay ee Togdheer ay koori maadeen systemkii ay de ku adkaatay uqaashi ku ay way systemeen ku soo aanay maalayna aha biyaashwan hasooto oo internet system key abuurno hadii goor hadana inu corrupt gareeyayna inaku marka waxa ka hor yimi aqabado fara badan oo dawladdu ba ka hor imanaysa gudoomiyasha gobolada ka hor imanaya wasiiradu ba ka hor imanaya xisbiyada laftigoodi ba shaki badan taasa aqabada ugu weynay naga hortimi waxay markan tog dheer ka bilownay diwaan gelinta markan ku guuleysanayna runa ahaantii Ilaahay baan mahadnaqnay mahadana Ilaahay baas kale
نگو گویی نگو الهامی امر کاری تجربه نمی سامای نه تاسا وحیابان حسوس تو کمی ده آن مارکتی این و هکلو کمی ده امر که عقبی قلودی دبدو اما دون ریسکی ای او ارکن لی آبین ایده هستند داد کنم موادی کران تکنولوژی آهان هب کن ای دورتن ای کو تلاگلین این ای دقالیه نگو گویی کو تلاگلین این کریسیسم اینه کو آبورا کو تلاگلین حتی این اسکا کایور کنن و حزبیه دین اف کل حالان دولت دین اف کل حالان آنکن اف ایلا مرکی دمای نگی انسیسی اینا مرس بود نمادانو آنو شیر گدومینو دولت دی حزبیه دی آنو کل سقوی من نییگی آنون تو شگنا نه این تاسو کار میدین تایم لاین کمی دین لا شیر کراین اما میدین لو دن و ها عقبت کرای های کل کم با حیان تکنیکالیه آن دو بگن نگنو حتی اینو میچوگین نیمان تکنیکالی ارفای سریسی دور کن و کل دور کیلومتر ها اما سه دنبه چوگی چرا عدانا ما فرت هد هل نیمه چوگی و اسکونه اکسپرت کو ایتی ده مرکال لب فیلی و عقبت کرای های و لیر که لگو گویی تیم مرکن کو صبح نه مکوا کوی نویمی یویی باید نویمی ولی وحبت قبضتن وحبت قبضتن این همیت مراکن کی ها دام باشد تو کیو بدمی وچوگه کارفته دم بان لکلمی وحبت قبضتن مرکا عقبت کرای تاسونه های و روناهان تی عقبت آد و آدگا و هدینو کوک در رسان لاین نقل نه دینان و دن کمر دبابا آن لیسکو دین این هف کن مودران که اسرگال لیسکو دوران ادوبانو گونه گونه هف که نی ترادیشنال که مسوم است قبلا این وحجاج این وحشرت این تن حسبیه دقرم کو جدی آن شحبا سمیسه حذیه چهر این و کمیش قرب کو ای سمین حسبیه دم تن ایم کنوا حلاگا حالا یه بار دوام اینو کمپینه دو بلامان مرکا گود دل آنش حیا سمیسان حسپیه دو هدیه تیر مرد بذار که حالشان حلیه دن کمپینشی لکن سه هبکه ایا گود تلاجشین حسپیگی مثلاً این که گود دم حال لغو سمنیا سیدس لغو عیقلیا سیلمان این امور ایوت ها بگلند کمپین که و این نقطه مثل حرا حلاله کمپین کرد و این نقطه و ای واحد چرت ده این حیر هر کان لایل هذا هر نمبر 20 با وحنا سینه اینا نقدیه سواین کردنو اینا آنشحیه سواین کردنو اینا نمحیده هر کان آنشحه اما کول اف کاندکت که حسبیه ده هدای تای میلیا هدای تای محیده سیفر سوسایتیس که اینا نوحاس اون رگولیشنیسی رولیسو سواینو آنشحان هر کان آنشحه نکاسیم بکمیلی حسبیه ده وان لگالای کیو هوری دی وانگرین تو وان لگالای هدنا میذ اسبان لگالای نه آهاب کان تارقای بین تا گودی با چرت هر قرن آوت دو حب نودا و یکون لیا گودی کا آشها کمیش کدورشون کا قرن کا یکون او داد آنو کسح حلنای و آنو کسح حلنای نه و یارگ نمودوده دین توده نقل کوده و یل نمودوده نیوترالیتی و حتا این کسح حلنا و حالا آنو هر دگنا لیس کا مرکان سح حلنو سد حدا حزب قرن سی یکون او یرادان قف کاسو حزب گاسو میدی، اما کامو میده. وایو پس که نه اینا رانو کن نیوترالاتی دیو هانو سیریبانو هن نه، حاکیم بانو هن، ما کامنتی مانو هن. مرکا وای اینا رانو کل شنبه اسنین، اما کو علامت اسنین اینا رانو حزبی و حقلین اینا، اما دولت و حقلینو. کو حزبی آنشها آنو سبای نه و تدبح منو دو هر قرنا یو گوبل کسل تدبح منو و آ regional wise اما گوبل هانا و آ شنت گوبل لحظه گوبل میل با حمود ولبیه توانه یه توالا و سگالیه توان مرکانو حیر ک کلاسه هانو حسبیه یه گانو گود بینه یه گا دراسات سمعیه حفیز بی کلی این کمیشن ک دورشون ک لحظیه مانتدنو گود بیسه و هانو سکه آنکا قرادی گودی ک فرسمه حسبیه دا یه گو قد گودی دی آنشحو وأنا وده فردي وحنو كلا قاعدة ناي اتجاهي وجود بي سيلو ولا شقينا سيدي وجوه جانسمي لهاين سيدي قانون كاو مر لهاين قانون كنو وادجي أنا كفاية سنة فرصة دم حسب قانو كو أرجنو وانو كلا قاعدة ناي وانا نفرن قلادي جودي كفرصة ما قلاد وانا نسكين ناي
وانا وذا هاللين ساسان وذا شقينا يعني إلا أنت كذا ما نسيدي وانقلين كارقي بنتو أنسى حياك وحويان وحنا كفرنا عقابه ليه هاي وحليه إن أنا نيم أن شيء من هنا بيدي همرنه ولا راح يسبق عشوه قلتهم وحاس أنا وقلتهم هاي بانالتيس بوليه هاي مركا أنا كفاية سنة يا وحونا أحسن دور كان أنا كتشنا كارقي بنتو حسب معها ولا كل مية لا شقينا يا ولا ودني ولا شقينا ولا عد ولا شقينا وحلا شقينا يا قرنك وحنو اسفرينا إلا جف يديستو إن كارك لقاتو إمرك اتجاهنا نقدر هير قرن أو أي نوادي شيء أنا نوقع معي سايس أنا حسب يدي قديك أنشها كميشي كدور شو إن كهير قرن كي هير قبله قبل كي هير دقبو وحيو ده سيستم كوي نوادي شيء مسني إلا نوقع معي سقف سنو هرت دت كي نشيب كي أنا لا قاتا كارك كارك مركو قاتو مركاسي أولو إيمان دونا لكن تشيدن دونو دتك لكن إما كده ماكسيمم أنو كارك قادن كرنو أيانو كبورين إن نصدح ده إسمه كارن خاصة إن صدح ده قدومية إن كاول كران هذا وقتنا إنه موهرين وقت وين ويري مركا فرصة ده أنو كفايدي سنة يا ما هم تحس بيها سنة وهاي إن لقالة أيه كبها مثلا إن نين عدي وانجلين تمركا ليجي دور شوينك ومن عدو قلص لقالة كبها هذا بدي وانجلين تا إن عصميسن مسيت كذي دون تا أما سوى حلول كذا وحن عص استعمال سنة وون تايم يوز با مسوى مد مستقبل كأيون مثلا كفايدي سكر وحن كوجي لي يا وحنو إن دشيني سيستم آه نظام آه إنان هذا وحي كده بيا العقبة ده نبقى كوبحين بمحيط ورشوين كنا معانو دشيني سيرفر كان أما مشين كوينه وحورا إنه هيا أول وحي أول شري كينيا أما وح معمول شري أجنبي ما أنت كأنت وح كو هيا كم دت سومال ناندرسة أنك كأنت كوينا حفيز كينو إنه يلا و سيرفر أما هو مشين كله هو فيه كله هذين هي تدكي استيوان قلنا هي كار كانوا دشينه وكار آدو قيام بدنه ونعكسن أو عذق أو أن لفورشل كرين كرين هوا يراته وحشريا أنت دور شيء إنه قط لكنا إعين ربنا وحشريا مركا مرد عدون دوم مرد بؤو عينو ديوان قلنا خرج بدنه جابه عينو ودن كورن كقبلنا وح شري دون تا إمرك الليح بلاد دورشة كستاك هادو الليح بلاد قار معنى تدورشة ده وكسامور إمرك برلمان كبير نوصو صدا الليح بلاد قار وان فرينا كل هي ديگان كبير نوصو صدا الليح بلاد قار سيرفر كبير دو فرينا داد كي قانقار كي سوق غالي اللي حيوتو ومرك دورشة دو دي عدونتو آنبر جي هورا يرا شانتي سنو دي هورا يرا يوان فرناي ايا دانا لغو كوريا آدقا جي هايستي قفك وينها وات هاي سنة ساكار كاري كي قاعد كهانا مركو قاعدوا أيو قاعدنا أيو قاعدنا يا وأنا كان لح بلاد كهر فرينا كي كم مغنا ودن كم مغنا كان اسمه هذا الله سينا يا مركا ما حين قانا إسا وقبل اللي يدقمو إن كي نحن نقوله تد يرون مركا أي هذا نستيوان قليا لكن تد كبدن كيسي كار كيسي مركا استفاد بوي إن واحد قاعد نقدم بلسي إن جود هانا إن نقوشن إن هوشن لوان بلا بدون تلبدن قبل مثلاً تقوليريو يوم مرود شح لبدن قبل ده بلا مايا واحد بلا مايا عن بيش اللحده ده ومركانو ميديا يسوي عليني ومركانو أونلاين دي وين قار قيبتي ولا فري بيش تتبدي ده أشلاي أنا ومركانو قلبكي يا أقبكي يا شقاليه ملك استكوبتي سودريني سيدة ده اللي حدا الصبح نمو وحبلام إسا كاركي وجوهري إن لقى قيبيو مرودي شيء إنتو كجوبي ياي إيو تقدر المرودي شيء واصدح بقولي اللي بيا أفرتن قابض أيه معنتا لفرية أو كاركي لقى قيبيني يا لقى بلاوي وحس عندنا أنا أنت مجالد وين وحس عندنا أنا تطبع إيشو ميجا يوم يلها كله كبحسن مجالد أنا شن إيشو أو آه وقتي جا أرد كآه وحلو قدرك دونا قف كي كفايني سوى أي وقتي جا هراء إن أفرج طبعا إيشو دمبه وقولي دونا دقموني كقهاري دونا سنة دوقدو أو إياه جندت كي عن كفايني سنة دنا أي كارير كودي كقادم دونا وحدمان دونا صدق بيشة تلاي
هدول إلهي نفتي إنه دايو أنا قف فرصة إنك فايدة سنة يا وحلا يرير مرودي شيء يرير توك دير قاب كاستا ولا جين يا كاركي أو تابعان يلسس كي الله صعدا لسكي ولا جا إيجي يا ولقو يهري دونا ولقو شيء دونا وعي قلنت وعي بلابنتي تي في هذا وعي كبلابنتي تي كله إيشو يد وعي بلابيان مركا دوا دك كبح لابا وبكيل قلين وإن لو ديار كروبا منا عن فرع هذه ها بقود هذا شيء دلها تدوينا منا عن فرع وحن فريا ما دي عدون تو سدح مالمو نوغو كردية يا وقت قاعد نغير يا وسط نجا سوكش ولوجي لابا كبر هو رد صور دماغي ناي ما أنا نوغو ما نكردين تاسو ما دي عدون تو إيه ما كبر ديار كروبا قف كي كتك تانا ساس أيوة تكتي ويا وإنه كده بيجي مادو ورادا وراك دي بعد دو وطاية إسيا ما دا عيسى هذا وقت هو حلمه وصدق كشلاي أي نافتو كو ما اللي عدون تو إن ترى هذا قوب تنروبة كود أيو وعبارة ولا جورو قوب هبلة لو جورة قوب ثانو غررة تحسنا ما دا عيسى قوبي هي أذكى ديوان جلسين وحنو دوبو جيننا أما إذا كسو علينا صناديق أي كتيران كاراركي تدكيس كديوان جلي قف استيوان جلي نما إيمانيو وقف أسبوع هذا اللي ديوان جلي نيا ماشيو حسب هذا يو وحنا قو صارينا قلوين كقول أشجع مراقبين تلا إلهذا أما قو أشجع ياش تلا إلهذا إن أنشحوذ الله إله عليو إن إله عليان أو قاب تغير كارارك لقو قيبين يا وقاب ير وقاب وق بدن حسب هذا استوي يا الله رب هنا كلام قف مراقبة هذه صوت السنة يعني ماشوا فريسنا يا قف بانو أكلنا قوب تيبا هل قف بانو أكلنا مراقبة وحنو سارينا وحيكا بدن وحنو كلو محايدي كبورينينا حسبية ده إيناي أنشح قودiga أنشحو واي عدكتا هاي وطلابوين علوس بارانو كاقادينا إيناي أنشح إلاليان ماها كامبين وقتكي كامبينك لما قالين مركا إن بابور بدن لستوي يعسيو إن علامة الله سو سارو إن استيكرة الله سو سارو لوبا باهنا وحلو باهن ياي هداد كرمي ريسان إن هاد كوميشن كوب تشوغا أما قبل كتشوغا أما دقمة تشوغا أما قولا دا قدك فرسامو دالة سعوتية إن الله شقايا آنو دين ديار قرونو أو آن قوب تا شقا دين اللي تشوغي نابا ياراتي وقت قوانو قوقالي قوب تا نصا ساعة شقا دين استاكتا وحي كبقو آن تايدت كي قادن إيا كارارك aad iyo aad ayaa mahadsan yahay in kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha commissionka qaranka Soomaaliland waa engineer Cabdul Qadir Iimaan Warsame todobaadka iyo barnaamijkeeni milicsiga siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo intaan ku kulmi doono aad iyo aad ayaa mahadsan tahay gudoomiyaha